maanta waa mahadsantahay wariye axmed adiga iyo dhegeystayaashaada waad salaamaya. maanta daare waxaan ku sugannahay tanzania arusha, waxaana ka dhacay xafladii ugu dambeysay. waxaan geynay ratificationkii ugu dambeeyey ee uu baarlamaanku ansixiyo madaxweynuhu saxiixay, ee ahayd kama dambeysta macnaha wixii nalaga ribay ayaan geynay. waana ku salinay, waana naga aqbaleen, waxaana maanta si rasmiya loogu dhawaaqay inaan ka mid nahay 8 dal dalkii 8 aan ka mid noqonay maanta East Africa. calankeenina meesha laga suray, calankii East Africana waa aan soo gudoomeeyo calankaas inaan Muqdisho ka taagna haddii ilaah yidhaahdo. Waayahay, waxaa laga yaabaa dad badan inaysan faham ka haysan oo ay isweydiinayaan, madaxweynaha ayaa horay u tegay Arusha, Soomaaliya waxa ay ka mid noqotay dalalka East Africa Community, mar kale madaxweynuhu Uganda ayuu uga qayb galay iyadoo si rasmi ah loo soo bandhigay qariirada East Africa Community oo Soomaaliya ku jirto. maanta maxaa cusub inuu isweydiiyaa laga yaabaa qofka aan aadka ula socon? marka bal meeshaas inaad sharaxdaa laga rabaa oo dadkii ay fahmaan. prosesskaasun baan dhammaystirnay aniga hadda madaxweynahan wakiil ka ahaa. waraaqdii uu madaxweynuhu saxiixay ee lagu ansixiyey labadii baarlamaan, sharcigii tiritrigii ay ansixiyeen labada baarlamaan ee golaha federaalka, madaxweynuhu saxiixay ayaan soo qaaday anoo wakiil ka ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya, ayaan keenay xaruntii East Africa. marka dhammaystirun bay u tahay oo madaxweynaha qaybtii uu isagu soo dhirindhiriyey saxiixiisun baa ka dhimanaa saxiixiisan aan keenay anoo isaga wakiil ka ah. waayahay, hadda maanta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya inay tagaan dalalka East Africa Community ku midaysan ma waxay la mid yihiin dalalkii horay 7 ahaa ay muwaadiniintoodii, oo sida aan ognahay waxyaabo badan oo adeeg ah ay u fududaayeen? maya, weli waxaa dhiman macnaha annaga haddaan ku soo biirnay shuruucdii East Africa waa inaan dhaqangelinaa. annaga shuruuc socdaal aan lahayn, shuruuc socdaal aan anagu lahayn. waxaan lahayn shuruuc ganacsi, shuruuc kastama aan lahayn. marka shuruucda East Africa ay isla leedahay waa inaan dabaqnaa anagu, laakiin full membership aan nahay, shirarkaan ka qaybgeli karnaa, xildhibaanada 9 xildhibaan ee dowladda Soomaaliya uga qaybgeli doontaa lasoo diri karaa, golaha wasiirada ayaa shaqaalaha lasoo diri karaa, ninka golaha wasiirada uga qaybgeli karaa lasoo diri karaa. maanta waxba yaraatee ku xiran ma jirto. waxaan rabaa inaan halkaas yara faahfaahiyo 8 dowladood ee ay hadda ka mid ah East Africa si buuxda uma dhammaystirin ilaa haddeertaan. processka East Africa macnaha qolaba meel bay joogtaa, hal wadan oo wada dhammaystira ma jiro. annagu marka hadda maanta full membership aan nahay, wax naga xayiran maanta laga bilaabo ma laho. laakiin waxaan laga rabaa maadaama aan cusub nahay shuruucdii East Africa inaan anagu dabaqnaa nalaga rabaa. waa intaa keliya oo waxa hadda annaga nalaga rabo oo aan rabno inaan fulino. May, bisha May ayaa laisku soo laaban doonaa siday noo sheegeen, deetana halkaasaa laga sii process garayn doonaa ilaahay idinkiis. laakiin maanta laga bilaabo calankeennii meeshaa laga suray, calanka East Africana waanaha soo wada, laakiin 100% way soo dhammaystirantay geedigii dheeraa oo madaxweyne xasan sheekh uu soo bilaabay 2012-kii, oo maanta 2024-ka bisha saddexaad taariikh 4 maanta soo gubagubooday. waxaan aada ugu mahadcelinaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo runtii barnaamijkaas soo bilaabay 2012-kii, meeshana maanta laga xusay, maantana uu nasiib u yeeshay inuu isaga dhammaystiro. ilaahay ku guuleeyay ayaa mahadda iska leh. waayahay, mudane wasiir, dabcan waxaad la socotaa ummadda Soomaaliyeed inay yihiin dad socdaal badan, dhanka ganacsiga aada horumar uga sameeya. haddana sida gaara markaan fiirino dalalka Africa ee East Africa Community, qaarkood ay ku jiraan aad ay ganacsigooda Soomaalida maaragtay ugu badan yahay, maxaa iska bedelaya habkii ganacsada Soomaaliyeed ay maaragtay ula macaamili jireen dalalkaas iyo muwaadiniintooda, ama ay ugu dhex socon jireen? tusaale ahaan maanta, tusaale yar aan ku siina, maanta marka aad booqanaysid meel East Africa ka mid a oo xarun xayawaanaadka lagu xanaaneeya oo kale, marka aad booqanaysid qofka soo free waa qof kaloo ajnabiga ahna lacag uu galaa meeshaas. tusaale ahaan maantay ka bilaabanay macnaha, marka boqolaal waxa jaamacadaha kale, jaamacadaha dalka East Africa ku yaalla
waxaa laga yaabaa 50% in discon loo sameeyo east africa community-ga, dadka kalena boqolkiiba boqol laga qaado. Marka boqolaal shay oo isbedelay maanta laga bilaabo, laakiin weli shuruucdii waxaana laga rabaa 1 2 3 4 shuruucdii east africa ay lahayd inaan tabaqan annaga ayaana nalaga sugayaa, laakiin proceski wuu soo dhammaaday kamid noqoshaha maanta laga bilaabo insha allah. Waya dowladda Soomaaliyeed inay shuruucdaasi dhaqan gelisaahay ilaa intee qaadan kartaa isleedahay marka aad fiiriso dadaalada la bixinayo ee madaxweynuhu hormuudka ka yahay? Waxaan u malaynayaa 21 sano ayaa east africa jirtaa saan u malaynayo, iyo 22 sano inay taan u malaynaya ay jirtaa dowlad ilaa haddeertaan dhammaystirtay wixii looga baahnaa ma jirto, oo dowladduba meelba u maraysaa. Annagana maanta waxay noo maraysaa inaan lugta soo gashanay oon full membership noqonay, deetana aan shuruucdaas hadba kan markaas ugu muhiimsan aan isleenahay socdaalka oo kale, maxaa la dhahaa canshuuraadka iyo customiska oo kale, inaan sii process garayno. Marka hadba sida dadaalkeenay ku xiranta, haddana waxaad ogtahay inaan dadaal badan muujinay in yaroo gaaban aan process waqti badan qaadan lahaa yan maanta wax yar kusoo gebagabeynay. Marka Soomaaliyaanaha ilaahay idinkiisa waxaan isku dayi doonaa inaan un sanad gudaheed wixii o dhanba aan ka dhignaa haddii alla yidhaahdo.